Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda. Wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hoggaaminayay Raysalwasaare ku xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleede iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa jiray iyaguna wafdi kale oo ka socday dhanka Soomaaliya oo kasoo qayb galay arrintani. Wafdigaasi ma kulanteen? Nacashimeen waan wada cashaynay. Aye, maxaad ka wada hadashay? Waxaan isweydiinay waxyaaba danaha Soomaaliland waxaabaanu kala hadalnay, arrimahabaanu kala hadalnay. Marka idinku haddaydan arrin Xildhibaan, haddaydan arrin siyaasadeed u tegin, maxay tahay ujeedada waftigaasi ula kulanteen? Waxaan ula kulannay inaanu qadiyadda Soomaaliland u sheegno oo aanu haddii libada kale ee u dana Soomaaliland leedahay aanu kala hadalno. Waxyaabaanu kala hadalnay waxaa ka mid ah oon ku nidhi Soomaaliland kolba meel inay isku taagtaan ku burburi mayso, lana hoo qabataan haddii libada kale ku soo noqon mayso. Waxyaabo badan moodee u baahan inaynu isla fadhiisano ka sheekaysaayana ka wada hadalnay. Marka aqoon iyo dee xidhiidh iyo wax soo ahaashay inuu casuul, laakiin waa ka faa'iidaysanayo waxyaabo dee danaha oo labada ayaanu ka wada hadalnay. Waaye Xildhibaan, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti qaybtiisii labadaana isku noqon, wadahadaladiina socdaan, idinka ka Xildhibaan ahaan yaa idin wakiishay inaad la kulantaan waftiga Soomaaliya oo arrimahan kala hadashaan? Waxaan ku yidhi cid allaale cid noo wakiilati ma jirin. Annaga caqligayga iska siinay inaanu aragno iska informal bay ahayd, casuumad gadaa bay ahayd, waanu iskaranaynay, miyaanu ka yacna hataa